waxaa la sheegayaa oo la xaqiijiyey in qofka markii la qabto oo cudurka waa laga helo la yiraahdo in lagu qasbaayo quarantine oo asaga kharashkiisa baxsanayo hadda waliba waxaan cabsi ka qabaa dad manaxayaal ah oo aan bulshada u naxaynin oo danahooda gaarka kaliya ka shaqeynayo hab u bandnaadeen ganacsatada inay dawladda qandaraas ka soo qaataan oo yiraahdaan dadkii inaan karantiinaan rabnaayo xarumaha lagu karantiilay gacanta noo galiya oo dhiil noocaas oo kale xaafadda laga dhaxelo cabsi noocaasan qabaa lagana yaabo inay soo socoto والله culays inteeda la eg waaye dawladdan ayadaa laga rabay qofkii cudurka ay ka hesho inay damaanadiisa qaado dhowrka maalmood ay hayso 14 maalin iyo ka badanba intay rabto ha haysato laakiin daawadiisa jiifkiisa iyo cunadiisa inay ayada damaanad qaado mas'uuliyad ayada saareed sababta dadkan dad waxaa weeye canshuur bixiyayaal weeye oo dalka xaq ku leh oo citizens ah arrintaas walwal iyo walaac bay ugu haysaa aniga gacad ciis ahaan cudurka xaafadda horta inuu ku faafayo inuusan ku faafayn bas su'aal ka taagan tahay waxaan ma iska PR show miya ma propaganda nooc bicmishtar oo dadka jeebkooda lagu baaranayo miya mise waa wax jiro rasmi ah oo cudurradaas kiisaska la helo rasmi sababtoo waxaan maqlaynay madaxweynaha Pombe Magufuli ee Tanzania inuu sheegay makiinadaha cudurka lagu baaro wadankiisa yaalo in ay kiisaska positive ay soo saaraan aad u badan yihiin markaasna uu u kurgalay uu baaritaan hoose oo la ogeyn uu sameeyay oo dhacaan ari iyo dhacaan babaay iyo dhacaan khudaar kale iyo dhacaan xoolo kale uu laboratory-ga geeyay oo magacyo bini aadan u bixiyay oo magacyo muslimiin iyo kuwa gaalaba u bixiyay boqolkiiba 90 ay soo saareen natiijada inay tahay positive oo dadka cudurka natiijooyinka la soo saaray inay yihiin cudurka in wadanka yaal marka wixii Magufuli si daacadnimo uga hadlay waa nin integrity leadership leh annaga kuma baranin wadankanagan integrity leadership dad muxuu ahaa ka ganacsado runtii shacabka tamartooda iyo fursadaha shacabka dad ka ganacsado adeegaan iska dhaaf ayaan ku baranay marka aniga waxaan qabaa oo aan aad u ayidayaa buunbuunin inaysan ka badneen cudurrada ku soo badanaya xaafadda Islii cudurka cudur jiro laakiin buunbuuninta farada badan waxay u muuqataa Soomaalida inay noqdeen kaliya dadka iska bixin karo lacagta quarantine-ka lagu qasbayo marka dawladda inay qayb kale oo revenue ay ka sameeyso fursad kale oo revenue Soomaalida uga sameeyso waxaan xasuusanaa waagi dadka la tarxiilayay ama guryaha lagu jibinayay oo muxuu ahaa wadankooda lagu celinayay lahaa in lacag fara badan laga sameeyay dadkii oo aad loo kala gatay dadkii taas hadda wax aan ka duwaneyn baa Islii ka socdo ummadda muslimiinta ummadda Soomaalida reer Islii Allah u gargaaro Islii ayaa waxaa la aaminsan yahay in dhawaan laga furi doono xarun lagu karantiili doono dadka uu xanuunkan ku dhaco Cabdiraxmaan Khaliif RTN Islii Nairobi